madaxweyne Daniyowe Jigabixii ugu xumaa kala kulmay Kiiniya iyo Imaaraadka oo uu doonayay inay ku taageeraan tartanka madaxtinimada Soomaaliya. Iyadoo lagu jiro kampeenkii ugu dambeeyay ee doorashada waddanka Soomaaliya, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa warbixinta ku jiri doona. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa guuray iyo galab carrowga ugu jira sidii uu uga dhex talin lahaa aqalka filla Soomaaliya oo uu noqon lahaa madaxweynaha ku soo bixi doona doorashada ka dhici doonta magaalada Muqdisho 2022 oo ah sanadkan aynu ku guda jirno. Iyadoo ay sidaa tahay, ayuu musharax waliba musharaxa kale dadaalkiisa mid ka badan samaynaya, waddada filla Soomaaliya loo marayaana maaha mid fudud. Waxaana madaxweyne Dani caqabada koowaad ku noqday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday kuna jira weli filla Soomaaliya. Isagoo arrintaasi ka duulaya ayaa waxa uu xiriir hoose la sameeyey waddamada Imaaraadka iyo Kiiniya oo Soomaaliya dan mustaqbal kale doonayana musharax ay iyagu la soo baxaan inuu ka dhex arrimiyo filla Soomaaliya. Jaaniskan oo uu madaxweyne Dani u arkayay mid dahabi ah ahaana ayaa waxa uu kala kulmay waji gabax iyo waxaanu ka filayn. Waddamada Kiiniya iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay u sheegeen inay musharax kale wataan oo ay ku midaysan yihiin, kaasi oo aan isaga ahayn. Intaasi waxay ugu dareen inay magaciisa iyo tixraaciisa u sheegeen musharaxa kale ee ay ku midaysan yihiin labadan waddan ee dantooda uga dhex fulinaya waddanka Soomaaliya haddii uu ku soo baxo doorashada. Hase ahaatee, ilo xogogaal ah oo aanu helayno ayaa waxay sheegayaan musharaxa ay Kiiniya iyo wataan waddanka Imaaraadka Carabta inuu yahay madaxweyne hore Shiriif Sheikh Axmed. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waji gabax iyo afkala qaad arrintaasi ku noqotay, waxaana uu raadsaday taageero kale iyo gaashaan buursi kale oo uu midowga musharaxiinta ka helo. Iminka uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa khilaaf ka dhex qarxay madaxweyne ku-xigeenkiisa oo aanay ahayn markii koowaad ee ay aragtida ku kala baydhaan. Axmed Karaash, oo aan sida uu Saciid Cabdullaahi Dani waxu wado la dhacsanayn, ayaa bartiisa Facebook-ga waxa uu kaga faalooday arrintaasi, waxaana uu sheegay inuu la hadli doono warbaahinta isagoo uga warrami doona bulshada reer Puntland halka ay marayso xaaladda dalku. Inkastoo aanu sheegin xilliga iyo waqtiga uu soo hadli doono ee uu warbixinta soo gudbin doono. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa uu xusul duubayaa inuu noqdo madaxweynaha waddanka Soomaaliya.